maalmaha ay socdaan dagaalobeeleedyada iyo maalmo kale oo loo fadhiyo xalkooda waa qiimo kale oo sarifaya waqhtigii loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka al-shabaab howlgalkii dagaalka al-shabaab oo hakad ku yimid iyo dagaalobeeleedyada oo sii xogaystay waa laba qodob oo isi saaran sii socoshada howlgalka ka dhankaha al-shabaab ayaa u baahan cudud militari oo isku dhafan oo ka imaanaya dhinaca dowladda iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda marka la eego dhinaca dagaalbeeleedyada waxa iyana ay u baahan yihiin cudud xoog leh oo ka imaanaya dadka deegaanka marka dagaalbeeleed u qarxo waxaa la sheegaa in ciidamo isugu jira macawisle iyo militari ay ka soo baxaan furumaha kuwaasi oo garab u noqonaya beelahooda haddii dagaalbeeleedyada xal laga gaaro waxaa dowladdu ay fursad u helaysaa sii wadida dagaalka al-shabaab maadaama cududa deegaanka ay door libaax leh ka qaadanayeen bilooyinkii dambe ee dagaalka al-shabaab balse sii socoshada dagaalbeeleedyada ayaa sababaya in ciidamada deegaanka ay ka yimaadaan furmaha dagaalka si ay u difaacaan beelahooda taasna waxay hoos u dhigaysaa baa la leeyahay miisaanka howlgalka dowladda waana dhabar jibinta dagaalka dowladda federaalk soomaaliya bilooyinkii dambe ay horumarada ka sameynaysay dad badan ayaa aaminsan in colaad beeleedyada ay furo u yihiin al-shabaab oo doonaya inay iska khafiifiyaan cadaadiska dagaal ee kaga imaanaya dhanka dowladda waxaana qorshahan la sheegay inay dhexmarsiinayaan shakhsiyaad saameyn ku leh beelaha ay ka soo jeedaan kuwaasi oo wax abaabuli kara siina hurin kara colaadda si loo dhabar jebiyo dadaalka dowladda ee dagaalka al-shabaab waa sida siyaasiyiinta qaar ay aaminsan yihiin dagaalo beeledyadii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaano hoostaga magaalooyin laga saaray al-shabaab oo dhaca hirshabeelle iyo galmudug waxaana jiray dilaal aanooyin qabiil oo isdabajoog ahaa kuwaasi oo qaarkood beeluhu ay qarka u fuuleen inay fooda isdaraan ciidamadii looga baahnaa in, in ay qayb ka noqdaan dagaalka al-shabaab ayaa dhankooda loo adeegsanayaa deminta colaadbeeleedyada waa arin kale oo saameynteeda ku leh sii socoshada dagaalka al-shabaab waxaana fursad ay si u tahay al-shabaabka looga adkaaday deegaano badan oo dhaca hir shabeelle iyo galmudug kuwaasi oo fursad u helay in ay dib isku soo abaabulaan marka aad eegto dagaalbeeleedyadii ugu dambeeyey waxaa ka dhex muuqday ficillo sii fogeynaya xalka colaadaha sida dilal arxandarro ah oo loo geystay dad isku qoys ahaa gubidda guryaha iyo sidoo kale suuqyada haddaba dowladda federaalk ee soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay xasan sheekh maxamuud ayaa looga fadhiyaa sida ay u mareyso dagaalbeeleedyada howlgalladana ay kusii socdaan